shir socon doono muddo 3 maalmood ah oo looga hadlayo heerka tacliinta sare ee dalalka kasoo kabanaya colaadaha ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay. Shirka waxaa lagu cansumay oo ka qayb galaya aqoonyahano, khubaro iyo madax ka socotay dowladda dhexe, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeerilaaliyaha qaranka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa martida ka qayb gashay kulanka ayaa u mahadceliyay mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyay shirka, isagoona ammaanay horumarada kale ee ay Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ay ka sameynayaan dhinaca tacliinta sare. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale oo ka hadlay abaabulka iyo taabagelinta shirweynaha saddexaad ee tacliinta sare ee bulshooyinka kasoo kabanaya colaadaha ayaa waxa uu xusay in shirkani uu wax badan ka bedeli doono qaabka hadda loo wajaho waxbarashada Soomaaliya. Safaradiisa saddex safarood kamid ah inuu particular la jaamacadda u safray iyo howlaha jaamacadda la xiriira. Marka wasiirkana waan u mahadcelinaynaa saaxiibadayda maamulka jaamacadda iyo muxuu ahaay xubnaha jaamacadda oo dhan ayakana yani shaqada ay ku jiraan dugsigooda uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mahad yani muxuu ahaa aad iyo aad u qiimo leh reer Suudaan oo guud ahaana dalka muxuu ahaa gacan weyn ka geystay yani tacliinta Soomaaliya ee la dhiso, gaar ahaana saddexdii shirar. Gabagabadii waxaa shirka furay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Goode Xabare waxa uuna tilmaamay in shirkan ay kasoo bixi doonaan qodobo muhiim u ah tayeynta tacliinta sare ee dalka. Koritaanka ay korayaan inay fiiriyaan, waxaanu rajaynayaa oo ay daraasadeynta iyo researchka lagu sameynayo wadankooda mar haddaysan sideema kale dhex taagnayn inay aqoontooda soo transfer garayaan. Taasna waxaan jeclaa fariintaas inay meel kastoo joogaan aqoonyahanka Soomaaliyeed ay ku gaarto. Intaa mar haddaan iraahdo, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in shirweynaha saddexaad uu maanta noo furan yahay. Waana mahadsantihiin.